أحبك ربي I love you ardayga maanta waa hogaamiyaha berito. tayada ardayga wanaagsani waxay saameyn weyn ku leedahay isla markaasna jaangoysa mustaqbalkiisa berito. sidaa darteed yaa arday wanaagsana maxaa tayo ah laga rabaa ardayga wanaagsan. anigu waxaan ahay saaxiibkii Yaasiin Axmed Yaasiin, adiguna waxaad tahay ardayga wanaagsan. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. taariikhiyan ereyga arday waxa lagu qeexi jiray qof kasta oo wax u bartay. si kastaba ha ahaatee waayadan dambe waxa lagu qeexaa qof kasta oo xaadira dugsi, maaxad ama jaamacad. arday kasta waxa uu ku riyoodaa ama ku hamiyaa mar kasta inuu guul ka gaaro waxbarashadiisa isagoo ka dheeraanaya inuu ku fashilmo tacliinta. haddaba si aad guushaas u gaarto waa inaad marka hore aad leedahay hadaf iyo doonis. rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam waxa ka sugnaaday xadiis micnihiisu ahaa qofkii dariiq u maray isagoo cilmi raadis ah alle ayaa u sahla dariiqa loo maro jannada. xaqiiqda jirta waxay tahay ardaynimadu ma ahan wax fudud, balse qof kasta ay arday wanaagsan waa uu noqon karaa. haddaba qaad talaabooyinkan si aad u noqoto arday wanaagsan. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. furaha koobaad ee aad ku noqon karto arday wanaagsan waa adiga oo wehel ka dhigta cibaadada oo alla ku faray sida salaada. waxaana xaqiiqa ardaygu ka cibaado badan yahay waa uu ka aqoon badan yahay. allah ayaa kuu fududeynaya wax kasta oo aad u baahato haddii aad ka soo baxdo waajibaadka uu ku faray. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. laba, ha isbarbardhigan dadka kale. haddii aad doonaysid inaad noqotid arday guulaysta, weligaa ha isbarbardhigan dadka kale sida ardayda asaagaaga ah iyo dariskaaga. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. saddex, noqo shaqsi maamula habayn kara waqtigiisa, kuna hay maskaxda sida wadnahaaga uu garaacayo ilbiriqsi kasta ayuu waqtigaaga u socdaa oo daqiiqadii ku dhaaftay dib kugu soo laaban mayso. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. afar, aragtidaadu ha dheeraato, lana imow qorshe iyo jadwal aad ku gaarto hadafyadaada dhow iyo ka fog. ardaygu waa inuu bartaa qorsheynta iyo kala mudnaanta howlaha horyaala. qorsheyntu waxay ka bilaabataa inaad isweydiiso horta hadafkaagu muxuu yahay. tusaale, waxaad tahay arday dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare. waxaad hadafkaaga ka dhigtaa inaad imtixaanka kama dambaysta ahi keento darajada ugu sareysa dhammaan maadooyinka aad qaadato ee 9 ama 10 ah. taasi waxay kugu keenaysaa inaad bilowdo wax akhris, qorid iyo baaritaan dheeraada si aad guul uga gaarto hadafkaaga. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 5, ka dhigo dhaqan inaad u soo xaadirto fasalka si joogto ah. tani waxay kuu tahay fursad inaad kari karto wax walba. sidoo kale waxay kaa saacidaysaa in shaqadaada iyo waajibaadkaaga aad gudato si habsami iyo xilkasnimo iyo mas'uuliyad leh. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 7, ka wada shaqee dhammaan leeliyada ku yaala casharada guriga lagugu diro iyo wixii kale ee laga rabo. iskuna day inaad ku gudbiso waqtiga lagugu talagalay. haddii aad garan weydana u sheeg inaad garan weysay, maxaa yeelay ujeedada leyligu wuxuu ahaa in la ogaado waxaad fahantay. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 8, la yeelo xiriir wanaagsan barayaashaada. guushaada waxay qayb weyn ka tahay ama waxa qayb weyn ka ah macallimiintaada. macallinku waa waalidka labaad ee ardayga. inaad xiriir wanaagsan oo xushmad iyo qadarin ku dhisan la yeelataa waxay kaa saacidaysaa in macallimiintaadu ku jeclaadaan kuna arkaan arday dadaalaya oo u baahan in la garab galo. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 9, ku dadaal inaadan sugin macallinkaaga markasta. arday haddaad tahay xusuusta ku hay markasta in barahaagu uu ku bari doono 30%. waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso 70% ee kaa dhiman. waxaana kuu sheegin sir ahaan meesha ugu dhow ee aad ka heli karto waa adigoo saaxiibo dhow la noqda librariyada. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 10, si aad ula timaado wax akhris guulaysta raac hanaankan. waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidayso wax akhriskaaga. marka koowaad waxaad ku bilowdaa eegmo kor xadis ah. intaa kadibna waxaad toos u bilowdaa wax akhriskaaga adigoo isha ku haynaya meelaha sida gaarka loo calaamadeeyay. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 11, dadka khibradaha aqooneed haysta waxay isku raaceen khubarada akhriska iyo cilmiga daraaseeya in ardayga markasta ay wax ku akhristo meel aan buuq iyo sawaxan lahayn. maxaa yeelay meesha wax lagu akhriyaa oo wax laga xifdiyaa waa maskaxda bini'aadamka. maskaxdana awood uma laha in ay wax xifdido iyadoo buuq jiro. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 12,
habeenkii aad seexato waqti fiican si ay maskaxdaadu mid nasatay u noqoto oo heshay hurdo ku filan. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 13 ku akhri casharada meel ku habboon. ardayga wanaagsanow adhaawicin indhahaaga hana ku akhrin casharkaaga meel mugdi ah ama meel ilaysku ku yar yahay. u dhaqaaq oo wax ku akhri meesha ugu dhow ee aad ka heli karto ilays kugu filan. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 14 markasta gacanta ku wada buug gacmeed ama wax afka qalaad lagu yiraahdo notebook. waxaana dhici karta inay jiraan arday badan oo goobaha waxbarashada siiba waxbarashada sare aan u qaadanin buug ay wax ku qortaan. marka laga yimaado buugga macalinka, taasina waa qalad weyn oo ardaydu qaar sameeyaan. ardaygu waa inuu mar walba wataa buug uu wax ku qorto, xitaa hadduu u socdo seminaar yar, aqoon kororsi sida muxaadaro meel ka dhacaysa iyo wixii la mid ah. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 15 waqtiga ugu habboon ee wax la xifdiyo. fikrad ahaan waqtiyada ugu fiican in wax la xifdiyaa waxaa ka mid ah salaada aroornimo dabadeed. isku day inaad ka faa'iidaysato waqtigaasi, iskana ilaali inaad wax akhrido adoo daalan. ha isku dayin inaad xafido dhammaan wixii lagu dhigay, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad xafido macluumaad gaar ah, baro oo adeegso qaabka aad shakhsi ahaan wax ku xifdidid. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. 16 dulqaad. waxa iyana muhiim ah oo guushaada waxbarasho ka qayb noqon kara inaad noqotid qof dulqaad badan oo sabra. maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay ninkii sabraa sidkiis hela. waxbarashadana waa hanaan qaata waqti dheer, waxaana macquul ah intaad wadid inay ku soo wajahaan waqtiyo adag. waana sababta loo yiraahdaa wadada loo maro waxbarashada waa qaraar tahay, laakiin waxa macaan miraha waxbarashada. ugu dambeyntii waxaan isla garanay in ardayga wanaagsan uu yahay kan qorsheeya noloshiisa, hadaf mug lehna sameeya, han iyo hiigsi leh, durustiisa ku dadaala, wax badan aqriya, aan ka seexanin waajibaadka loo soo diro, fasalka soo xaadira markasta, isla markaasna waqtigiisa ka faa'iidaysta. sidoo kale hadafkeena iyo doonitaankeenu waa inaynu ku dadaalnaa sidii aan u heli lahayn aqoon si aan u dhisno mustaqbalka dadkeena iyo dalkeena. waana waajib saaran qof kasta oo caqli taama leh. waxaana si gaar ah ugu baraarujinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dhammaanteen hurdada ka kacno oo aan la nimaadno oo aan la tartanno aqoon ahaan iyo maskax ahaan wadamada horumaray, sababtoo ah wadan kasta oo horumaray waxa gaarsiiya dhalinyartooda wax baratay. waxaan alle ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii ku liibaana aqoontooda if iyo aakhiro. waad ku mahadsantihiin dhegeysiga maqaalkan. nabadgelyo.